habeen wanaagsan halkan waxa faafiyay anagu waa maxamuud alaxaaj daawud iyo dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee wararka xog faafiya oo idin hayna waxaa ka mid ah maraykanka oo dib u bilaabaya taageerada ciidanka ee soomaaliya kadib markii uu musuq maasuq ku tilmaamay hannaanka uu u marayo ciidamada soomaaliya lacagihii loogu talagalay warbixinnii falanqeyn ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada dhuqurceel ee galgaduud waxaanu sidoo kale hubkii kala wareega ahlu sunna ujeeddadu maxay ahayd ahlu sunna xaggee bay wajahi doontaa warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa shacab is-abaabulay oo shabaab ka furtay 12 caruur ah oo ay afduurteen ayaana warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelaxaaf waxa uu kulamo degdeg ah la qaatay safiirka ingiriiska u fadhiya soomaaliya kan qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya iyo ambasador franciska madeiro taliyaha guud ee ciidamada amison iyana warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa kee ayaa hurinaya ama waa diblomaasiga hurinaya xiisadda culus ee u dhexaysa soomaaliya iyana falanqeyn ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi qodobo kale aynu idinahayna u diyaar garoobo la socoshada xog faafiya oo dhammaystiran aynu ku bilaawna dowladda maraykanka ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo lagu taageeraya dowladda federaalka soomaaliya dowladda maraykanka ayaa shaacisay in ay dib u bilaabayso taageerada maaliyadeed oo ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kadib markii ay hay-adaha maaliyadda iyo dabagalka maraykanka ay ku qanceen dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka qalabka sida ee soomaaliya maraykanka iyo dowladda soomaaliya ayaa joojiyey diseembar 2017 taageero dhanka mushaaraadka iyo sanad saadka ah oo uu siin jiray ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada shabeellooyinka iyada oo sabab looga dhigay musuqmaasuq baahsan oo ku jiray tirada ciidanka dhabta ah ee soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan war qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka maraykanka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaab ahaan taageero waa qaab qayb ahaan taageeradan dib loo fasaxay si loogu dhiso kalsoonida iyo sidoo kale deeqbixiyaasha ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka soomaaliya dib u soo celinta kaalmadan waxay muujinaysaa kalsoonida ah in dowladda federaalka ah iyo ciidankeeda xoogga dalka ay sii wadaan kor u qaadista isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqa ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda maraykanka howlgalka soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka koobnaa labada weji diiwaangelinta ciidamada oo lagu sameeyey oo la adeegsaday habka kaydinta xogta casriga ah taasi oo lagu ogaaday in ka badan 9,000 oo magacyo been abuur ah oo ku jiray liiska ciidamada soomaaliya sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamkan mushaar bixinta ciidamada beddeshay xisaabta bangiyada habkan oo loogu talagalay in ciidamada si akoon ah ay u qaataan mushaaradooda tallaabadan ayay ku sheegtay dowladda soomaaliya mid in badan ka farxiyey ra-iisul xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere inta uusan gaarin magaalada gurceel waxa uu maanta ciidamada kala wareegay maamulka ahlu sunna ee ku sugnaa gobollada dhexe ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa halka waxaa ugu tagay taliyaasha guud ee ciidamada qalabka sida oo isugu jira kan milatariga jeneraal daahir aadan cilmi indha qarsho taliyaha ciidanka booliiska bashiir americo kan taliyaha ciidanka asluubta bashiir gobe kuwa oo ra-iisul wasaaraha halka ugu tagay waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada ii hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21-aad waa ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen nafta aada hurteen difaaca aada difaacdeen qarankiinna waa idinkugu hambalyeynaynaa waa mahadsantihiin halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 21-aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray waa meeshii lagu faani jiray waa meesha cadowga ummadda soomaaliyeed ay ka walwali jireen maxaa yaalla ciidankee ku jira burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay waxaa ilaahay mahadiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirtay mid ka mid oo taliyihiina wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinnii ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo dalkeennana dib u hagno haddii ilaahay yidhaahdo
aniga idinkaga mahadcelinaya dadaalka aad soo gasheen intii dhimatay Allah u naxariisto intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanahay inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan xaradii baan dhex taaganahay taliyihiinnii baa idin hor taagan dowladdii baa idin timid diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar ma u tihiin in laydin qarameeyo diyaar ma u tihiin inaad itustaan galmudug oo dhan oo xoreysan la shaqeeya madaxda idin timid isdiiwaan geliya xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii laydin dhammeeyo warqadiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan haddaad ka weysaan aniga ii soo sheega ballanteennu waa galmudug oo nabada dowlad Soomaaliyeed oo mida qabiil iyo qabyaalad ka xor ah qoloqolo ka xor ah aan soo celinno sharafta ay lahayd xarada 21aad aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan waa maatan dhanka kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa intaa kadib u gudbay magaalada Gurceel halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey ra-iisul xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Gurceel wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ka mid yahay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay boqolaal shacab ah iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii uu tagay halkaasi goob fagaaraha kula hadlay dadkii soo dhoweeyay isagoo u mahadceliyay sidoo kale mudane Qeyre waxa uu warbixinta u jeediyay socdaalkiisa iyo guulaha uu ka gaaray kulamadii ay la qaateen madaxda maamulka galmudug iyo kuwa ahlo sunna isagoo oo sheegay in wax walba lagu dhameyn doono isafgarad waxa uu sidoo kale kulan la qaatay ugaaska beesha ceer qaasi oo uu kala hadlay sidii door muuqda uga qaadan lahaa sidii wadahadalka miiska laysugu keeni lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee galmudug isku hayo dhanka kale dad ka soo jeeda deegaanada oo hoos yimaada magaalada Cadaado ayaa dhigan dibadbax ay ku dalbanayaan in la keeno maqaamka Cadaado taasi oo ay ka muujinayaan in hadalkii odayaasha ka soo baxay ay ku aadanaa in ay hareer marsi yihiin oo ay ka soo horjeedaan hadalkii Qeyre ka soo yiray intii uu dhismareeb ku sugnaa kaasi oo ku aadanaa in gogosha iyo sidoo kale wada hadalka galmudug ay ka dhacayso magaalada Cadaado in badan dadka reer Cadaado gaar ahaan kuwa siyaasadda ayaa dalbadeen in ra-iisul wasaaraha hadalkaasi uu si kale u dhigo iyada oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in bulshada tabashada ay qabaan la dhameeyo taasi oo muujinaysa in dibadbax maanta ka dhacay magaalada waa magaalada Cadaado uu horseedayo khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo ka dhex taagan galmudug taasi oo hadda la doonayo in wada hadal miiska la isugu keeno iyada oo gogoshana la dhigay magaalada Cadaado waa magaalada dhusmareeb ee gobolka Galgaduud dhanka kalena ugu dambeeytii madaxweynaha galmudug Axmed Duucaale Geela Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda UK ee fadhiya Soomaaliya Mr. Xaaf ayaa kulankiisa diiradda ku saaray sidii dowladda UK ay si gaar ah u taageeri lahayd dowladda federaalka gaar ahaan galmudug waxana uu kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa arrimaha ku aadan taageerada ciidamada tayeenta hay'adaha dawliga ah oo dhismahooda imanka uu ku hoolan yahay madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhamaanayo Axmed Duucaale Geela Xaaf ayaa sidoo kale kulan la qaatay muqaabilsanaha hay'adda qaramada midoobay ee Soomaaliya isaga oo kala hadlay sidii qaramada midoobay ay ugu la shaqeyn lahayd in ay dhacdo doorasho daahfuran oo ku aadan sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen waxa uu mustaxaaf sheegay in muhiim ay tahay in safiirku waa u qaabilsanaha qaramada midoobay ee Soomaaliya uu kala shaqeeyo hannaanka ku aadan federaaleynta iyo sidoo kale sidii loo kaabi lahaa miisaaniyadda ay dowladda federaalka loogu soo dhiibo isagoo ugu dambeyntiina kulan la qaatay ambaasatoorka u fadhiya AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeiro kulanka ayaa ku aadanaa sidii ciidamada AMISOM ay u garab istaagi lahaayeen kuwa galmudug oo imanka dib u habeynteeda ay socoto iyadoo qorshuhu uu yahayna in halkaasi ay kala shaqeeyaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ugu dambeyntiina daawadayaal dad shacab ah oo is-abaabule ayaa soo furtay 12 caruur ah oo ay Al-Shabaab afduub u haysteen Maxamuud Cali Faarax oo ah sargaalka ka tirsan kooxda Macawisleyda ee ah shacab is-abaabulay ee ka dagaalata gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe waa goboladaasi ayaa sheegay in ay soo furteen ilaa 12 caruur ah oo gacanta ugu jirtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab sargaalkan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in howlgalka qorsheysan oo ay ku qaadeen dowladda Xaaji Cali ee hoosta degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe ay ku soo furteen caruurtaani
waxa uu sidoo kale tilmaamay in caruurtan ay silsilado isku soo xireen isla markaana si qasab ah looga kaxeeyay waalidintooda sida uu hadalka u dhigay محمود علي فارة ايا انتا سيكو داري هادل كيسا ان اي كردين وا ان اي كردين دونان دقالادا اي كولا جيران على شباب كان ساري دونان ديگاندا مامول كهير شبهلي اياد او جيدودون اي تهي ان الشباب ديگاندا سي اي كحوريان قدهان دا وديال وركي هبين نمو انا انتا فلن هاديات كو عصوب تهجن نالكان سبسكرايب سارو او ركم سي وركي جدا بي قدها يدي بدا دو هشيد اصحاب تهين لو وداك وشرقري فلن لايك سار ماتسندين